kormeerkan shaqo oo ay si wada jir ah iskaga kaashadeen gudoomiyaasha degmooyinka hodan iyo howlwadaaga ayaa waxa ay ku tageen wadada xiriirisa isgoysyada bakaaraha iyo balaagsi wadada oo ahayd mid aad u burbursan ayaa waxa dhibaato weyn ku qabay dadweynaha isticmaala wadadani wadada ayaa waxa dhismaheeda hirgeliyay maamulka gobolka banaadir waxayna qayb ka tahay horumarada iyo dadaalada lagu dhisayo bilicda caasimada muqdisho ugu horeyn gudoomiyaha degmada hodan cabdixakiim cabdiraxmaan dhagajuun ayaa ka hadlay dhibaatada ay ku qabeen shacabka isticmaala marista wadadan iyo dadaalada lagu doonayo in lagu dhammaystiro dibadocitirkeeda maamulka degmada hodan iyo howlwadaag oo iskaashanaya waxaan maantay howlo kormeer ku imaanay wadada dhismaha ka socda oo xiriirisa isgoyska bakaaraha iyo isgoyska balaagsi runtii wadadan shacabka dhibaato badan ayay ku qabeen abaabulkii bulshada iyo iskaashigii la sameeyey ee shacabka iyo gobolka banaadir ayaa waxaa suurto gashay in wadadan dib u dhis lagu sameeyo runtii waxay noo tahay fursad muhiim ah inaan wadadan dhismaheeda aan goobjoog ka ahno dadkii oleeyo ka shaqeeyey aan ka mid noqonno maamulka gobolka banaadir iyo ganacsatada isku howlay howshaan waan uga mahadcelinaynaa waxaan ugu nimaanay kormeer howsha shaqadu si ay u socoto maalin kastana goobjoog ayaan ka nahay oo dadkii howsha fulinay ayaan nahay sidoo kale waxaan rabnaa ka maamul ahaan aan u imaano meeshan wadada wixii culaysoo haysta inaan ka leexino waxaa jirta dad suuqa ka mida oo miisas iyo kuraas soo dhiganaya oo wadadii la dhisaayey dhexdeedii miisas iyo suuq iyo dukaamo ka dhex furtay waxaan rabnaa dadkaas inaan u digno aan u sheegno wadadan dhismaheedu intuu socdan inaan waxba la soo dhex dhigi karin miisas iyo qudaar iyo waxba aan lagu dhex geli karin iyo ganacsi kale sidoo kale in dadka qashinka ku soo shuba aan laga yeeli doonin dhan kale gudoomiyaha degmada howlwadaag mustafa cali qeere ayaa dhankiisa digniin u diray shacabka ku ganacsada hareeraha laamiga wadadaasi uu dhismaha ku socdo labada maamul ama labada gudoomiye waaxid wixii saacaddan ka dambeeya waxay amran yihiin wadadani inay ayaga gacanta ku hayaan ayaga annaga nooga mas-uula ka maamul ahaan dadka ku dhex ganacsanayaan inay ka qaadaan tallaabo waafaqsan sharciga sidoo kale dadka soo dhigaaya qashinka iyo wasaqdana inay ka qaadaan hadduu ilaah yidhaahdo ayagan tallaabo sharci waafaqsan kama yeeli doonna dadka in wado lagu soo daali hoosheedii labado aan weli la dhisin in haddana ganacsi lagu dhex wado in qashinkii lagu dhex tuuro dadkan waxaan leenahay ka waantooba qofkii lasoo qabtaana waxaa laga qaadi doonaa sharciga haddaan nahay maamulada hodan iyo howlwadaagna waxaan diyaar u nahay inaan mar walba iyo mar kastaba aan sidaani aan goobjoog ugu ahaan aan u taagnaano xalay habeen hore shalay oo xataa jimco ahayd waa dhex taagneen waa dhex soconnay oo hooshiyaan wadnay marka wadda saas loogu dhibtoona ay kama yeelayno in maxaa la yidhaahdaa lagu dhex gunacsado lagu dhex sameeyo waxyaalaha qashinka wadadani waxaan rabnaa inay la mid noqoto wadooyinka kale ee waaweyn ee la dhisay sida laamiga wadnaha mara iyo laamiga soddonka labadaasi laami iyo laamiyada kale maka almukarama aan rabnaa inay la mid noqotaan rabnaa hadduu ilaah yidhaahdo waana wadadana kala qaybisa annaga iyo hodanna kala qaybisa sucaad cabdicasiis daahir kalsan tv magaalada muqdisho